mid ka mid ah qoyaanka iyo wax garadka ku nool caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa ka codsaday dawladda Turkiga inay sii daayaan Qamar Cabdullaahi Harawa oo ka mid ah fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed gabadhaasi oo hadda ku xidhan dalkaasi Turkiga. Jaamac Faarax Xareed oo isagu ah wax garadka u hadlaya Qamar Cabdullaahi Harawa isla markaana dawladda Turkiga ka codsanaya inay xabsiga ka sii daayaan Qamar Harawa, mudan Xareed isagoo la hadlaya warbaahinta ka howlgasha gobolka Awdal gaar ahaanna magaalada Boorama wuxuu hadalkiisa ku bilaabay: anoo ah Jaamac Faarax Xareed oo ka tirsan aqoonyahanka kasoo jeeda gobollada Awdal iyo Salem, waxaan halkan ka rabaa inaan fariin codsiga u diro dowladda Turkiga ee taasoo ku wajahan gabadh Soomaaliyeed oo fanaanad ah oo la yidhaahdo Qamar Cabdullaahi Harawa oo ku xidhan dalka Turkiga, inaan fariin codsiya gaarsiiyo Turkiga. Fariintaasoo ah waxaan ognahay dowladda Turkigu inay baryaha dambe u naxayso ummadda Soomaaliyeed ee 22 sano burburka ku dhacay. Sidaa darteed Qamarna waxay ka mid tahay ummadda burburka uu ku dhacay 22 sano, gurigeediina way ka maqan tahay. Ummadda qaxday ee Soomaaliya, daafaha dunida iyo u kala qaxday, gaal iyo Islaamba waa la soo dhaweeyey. Dowladaha Kristankeehi runtii inta badan way u dulqaataan, inkasta oo waxyaalaha dee mamnuuca ee qayr caadiga marmar dadka lagu qabto, laakiin ma aan rajaynaynin dowladda Turkiga ah oo dowladda Islaama ah oo dowladda Yurub ah oo dowlad weyn ah inay gabadh Soomaaliyeed oo da' weyn oo weliba fanaanada inay xidho aad baan uga xumahay. Waxaan jeclaan lahaa inay gabadha dowladda Turkigu ay iska sii dayso oo jeelashaysa ka sii dayso. Haddii aan in yar dib ugu noqdo taariikhda ee soo jireenka ah, dowladda Turkigu waqtigii boqortooyadii Cusmaaniyada boqortooyadii adal Empire la oran jiray ee magaalo madaxdeeduna ahayd Saylac, runtii waxay la samaystay calaaqaad ganacsi iyo ku siyaasadeedba. Islamarkaa dadkaas gabadhaasna waxay kasoo jeedaa gobolladaas beriga Awdal Empire la oran jiray, iminkana Somaliland la yidhaahdo. Sidaa darteed waxaan dowladda Turkiga mar labaad ka codsanayaa, aniga oo ku hadlaya afka ummadda ree Awdal iyo Salal, inay fanaanada qaranka ee Qamar Cabdullaahi Harawa inay dowladda Turkigu iska soo fasaxdo oo ay sii dayso, oo ayna eegin keliya gabadhu baasaboorka ay sideeto. Kolkii ummaddu ay daafaha dunida u kala qaxday, dee dowlad walba waxay siisay sharcigeedii iyo baasaboorkeedii. Gabadhaas waxaa laga yaabaa inay baasaboor Ingiriisa wadato, laakiin waa gabadh Soomaaliyeed oo fanaanad qaran ah. Waxaanay ka mid tahay dadka Turkigu u naxay ee u soo gurmanayo ee naftooda iyo maalkoodaba u qoray ayay Qamar ka mid tahay. Sidaa darteed inay dadkaasoon kala mid dhigto oo ay xorriyadeedii u soo celiso gabadha fanaanada qaranka ayaan dowladda Turkiga ka codsanayaa. Waxaanan mar labaad ku rajo weynahay in codsigaas oo aan u sii marinayo dhinaca saxaafadda ay si fiican dowladdu dhagaheeda u siin doonto. Waxa kale aan codsanayaa cid kasta oo gabadha wax u qaban karta inay u gurmato oo ay u dadaasho oo ay u hawlgasho sidii ay uga soo sii dayn lahayd jeelka. Si kastaba ahaatee, xadhigga Qamar Cabdullaahi Harawa ee lagu xidhay dalka Turkiga ayaa la sheegayaa in kooxo ka shaqaysta qaadku ay 5 dad kaga tageen iyada, kabacdina booliska dalka Turkiga uu ku xidhay dalkaasi. Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.